الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. مركو أقوه الرئيسة كالفردقي قلها وزير هذا سيدتن يتضبات سيدتن يتضبات وساكا كقب صومي قصر مدحتوية جمهورية الصومالي لان وهقامين مدحوينها جمهورية الصومالي لان وذنى مسبح عبدي وحيالا فربضان بالاقاها هدلاي وحان ربائنا عن السيراء الدلتاقو قضبضا وقمضان ماركا وغوريسا وحين موادنين ترير سوماليان ملك ستيتشوغان بعوقيين ان حالة اباروهو اي رنتي ميل عدق مريا كلا وزيرادو يساقو اكسون ساقو رنتي سي دير اوغا وحيوغا وضحلين حالة اباره هدلكو ميشو مريا madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay gudi uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenku oo ay ku jiraan dhamaan dadka wax garadka ah iyo dadka wax aqoonta ah ee reer Soomaaliland iyo qayb ka mid ah xukuumadda hawshoodii si fiican bay u socotaa meelihii loogu talagalay iyo sida ay wax u kala daraayeenna waa shaqadii uga socotaa shaqada waxaa ka hadlay wasiirka biyaha iya ha gudoomiyaha hay'adda Netford ayaa warbixin rasmi ah ka bixiyay eelaamka waxyaalahii ka qabsomay maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka ka xukuumad ahaan waxaa la isla gartay in hawsha si baaxad leh loogu diyaar garoobo iyadoo lala kaashanayo dhammaan cidda la ciday arintaas qusayso iyo ummada reer Soomaaliland iyo dadka muxsiniinta ee wax bixiya intaba in wixii effortisa ama hawla lama laabo meel fiican bayna marayaan hadday biyo yihiin iyo hadday cunto yihiin waana la wadaa hawshaana halkaas ayaa la isla gartay in la sii lama laabo xaaladda amniga dalku wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhageysteen waxaa la isla qaatay inuu meel fiican oo ay marayso way jiri kartaa qof iyo labo ama kaysas iska dhacay laakiin kays kasta oo dhacay wuxuu noqday mid la kontrolay oo sidii loogu talagalay u maraya systemkiisa iyaduna dalka oo dhan qof kasta muwaadin waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso waxaan kelmad ka oranayaa arrimaha social media social media waxay noqdeen wax qof kasta oo bil'aadana oo muwaadina iyo ummadda reer Soomaaliland gurigooda ugu galay waxa la wixii la doonaa lagu qorayaa waxa la wixii la doonaa lagu sheegayaa qof alla qofkii la doonaa sidii la doono loogu muamaradeynaya ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay marka warka aad ku aragtaan cidina yaana yaqiinsan qof kasta waa wuxuu access u leeyahay shakhsiyad kasta oo caalamka ku nool waxay rabtay ku qori kartaa laakiin inaad ogaataan inaa ila xogogaali warkaasi ka soo baxay inaguna dad muslima ayaynu nahay inaan qof muwaadina ama qof islaama cardigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo diinteennu ma bannayn sidaa daraaddeed mass media wax kasta oo soo mara haddaanay ila rasmiya lahayn macnaheedu maaha run muwaadiniintana waxaan leeyahay aynu xogogaal dhaba ka noqonno waxyaalaha guud ahaan dalkeennu marxaladaha aynu hadda maraynaa waxayna ku hagaysaa marxalad runtii mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibaddu bilihii u dambeeyey waxaa socotaan inay dhaqdhaqaaq badan ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama dad fara badan oo caalamka inuu ka dhaqdhaqaaq ha noqotee waxaa muuqda inaynu arrimo badan oo arrimaha dibadda ah aynu ka muujinay nayayiro fiican iyo niyad fiican inay inoo muujiyeen marka qof kastoo reer Soomaaliland waxaan leeyahay iyaduna halkan waxaa inoo ka soo kordhay inaynu hankeennu meel fiican marayo waxaa laynoo ka baahan yahay oo keliya innaga inaynu noqonno ummad isku tiirsan ummad is-aaminsan ummad wada jirta ummad wada noolaata ummad isku fekera ummad u hoggaansanta sharciga iyo qawaaniinta dalka aynu ku dhaqanahay haddaynu intaa inagu noqonno ummad wadaagta waxaa khasab inaynu ku helaynaa
wax kasto oo doonisteena iyo wax kasto aynu rabno inaynu qabsano cid walibana way isu soo keentaagaysaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland